Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shil geystay khasaarooyin kala duwan oo ka dhacay agagaarka deegaan lagu magacaabo Beer oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shilkan gaari ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ahaa gaari dadka Soomaalidu u yaqaanaan Xaajiyo iyo gaari Basa oo sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca 11 kale oo saarnaa sida la sheegay gawaarida shilka gashay. Gudoomiyaasha gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay dhibaatada uu sababay shilkaas halkaasi ka dhacay, waxaana ay sheegeen in dadka dhaawacyadu ay gaareen loo qaaday xarumaha caafimaad ee magaalada Burco. Afar ka mid ah dhaawacyaduna ay yihiin kuwa xaaladoodu ay aad u liidato. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaal guud Burco waxaa caawil soo gaarsiiyey, dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay. Laba qof oo dhimasho ah, runtii shaqaalaha caafimaadka si wacan bay uga howlgaleen, waana la tacaalayaa ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mid ah uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhaca, oo ilaahay baa wuxuu keenaba sababteeda leh. Gaari bas ah oo gawaarida yaryara iyo xaajiyeed ayaa shil ku galaya duleedka magaalada Beereed. Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka 2 mayda iyo 11 dhaawaca. Marka ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimaatana ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana ilaahay inuu badbaadiyo, waanu ducaynaynaa. Deegaanada Soomaaliland ayaa inta badan waxaa ka dhaca shilal geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo kala gaara dadka saaran gaadiidka shilalka galay. Cumar Guuxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.